madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay hablo dhalinyaraha oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland kuwaasi oo u dallacay darajada sarkaalnimo. Kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay hablahan oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland ayaa waxa ku weylinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka Soomaaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka birmadka Soomaaliland kaashaan la dhexe Cabdi Axmed Tiir, waxaana ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyeen kaalinta uu ka qaato taageeridda ciidanka booliska Soomaaliland iyo sidoo kale dhismihiisa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa tallaabo aanan qaadnin haddaanu deemaaratay aanu noo hagar baxayn mar walba. Haddana madaxweynaha, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inuu imikale noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaale oo ceerigaabo jooga iyo labadan hablood hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta iyo quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qayb way ka qaata. Labadii habloodee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweynuhu wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad ugu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada. Aniga iyo qayb ka mid a ciidankayga birmadka iyadoo hablahaygiina la dallacsiiyey madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey sharaf bay noqotay. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey hablaha dhalinyarada ee ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland kuwaasi oo maanta u dallacay darajooyin cusub. Aan soo dhaweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan, aad baan soo dhaweynaya. Horta waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah, haddii dadka la yidhahda RRU-da ra'yiga ka haystaan idinna waa ogtihiin. Dadkuna waxay wataan ciidan adag, tababar adag soo maray, sida u shaqeeyaana qalbi dhagaxa oo aan naxariista aqoon oo adag oo dee meel laga maarmaayo loo diro meel cadow loo taag waayo un laydhaha cagta maraya xataa buliskan kale ee wax farsamada iyo ukaadiya aan lahayn baa loo haystaa. Taa run maaha, run maaha. Ciidanka RRU wuxuu tababarayaa waa ciidanka ugu dambeeya inuu gelida ilaaliya marka cudurka kale soo dhaafo. Waajibaadka la baraynaa sidaan ku ogahay waxa weeye qofka muwaadinka qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibinay, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayay waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag inaad silaashaa nabadgelyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembiga qabato. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, tiirar xidhan, meel miine lagu ogyahay, meel cabsile. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababareedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambalyeynaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Hal qodob baan u baahanno RRU-da iyo ciidanka booliska, inkastoo iminka idaacadda barnaamij ka sii daysaan, waxaa loo baahanya dadka in la baro maxay qabtaan iyo muxuu yihi. Waayo inanka yare caruura waalina hooyadii ku seexen waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yiga waa inuu bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan booliiska waxaan cabsan laga dhigin. Ilmuhu iyo qofka taagdarle waa inuu dareemo markuu booliiska arko inuu heer helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceenu uu ku adagyahay, sababtoo ah mujtamaceenu inta badan waa dad dhaqan ahaan xoriyad iska dhashay, waana neceb yihiin amrada. Sidii reer miyiga hore laska dhabo qof reer xarub. Marka haddii booliiski dee dad meel iskuda mujtamaca la kala hagaya joog hebelow hebelow kaa marka dhahdo way dhibsadaan. Marka waxaan u baahanahay in dadka psychology-gooda wax badan ka bedeshaan. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka tarag darna u maqlaya, iyadaka wadi maqlaya hablaha. Xariir Kowsaar Telefishinka Star, Hargeysa.